السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تشرفت بضن فرحت باني دير هتشين يا ملك استاد كجس وانتينا دونك مقال كان وحين كسر قاضر إن صدح نينكو وستة صوغ أبوري كرو شبدة وشعلاضي شعيل يا محبو وكسر شيء ذن أيو قبل دور يين وقرصدو صدح وسهل يا إنه صفوت شعيل وابورو ayaa ku soo qaadanayna muqaalkan kooban saddexdan waxa ay kala yihiin xaragada hayaysiinta iyo xudxudashada saddexdan waxay kala weeraraan indhaha qalbiga iyo muqaalka haweenayda ama gabadha ay doonaysaa inay jacayl ku abuurto hadii saddexdan tuulad u isticmaasho saddex meelood ayay ka kala weerarayaan mid indheheeda ayay weeraraysaa midina qalbigeeda ayay weerarayaan midina muqaalkeeda ayay weerari doonaan waxay ku sahlayaan marka si fudud inaad jacayl ugu abuurto shabagaagana ay ku soo dhacdo isla markaana arintii mustaqbalka iyo guurku ku fududaado saddexdan qodobka koobaan waa xaragada inaad xaragooto haweenku meelaha ugu faraha badan ee ragga ay ka sahamiyaan waa hugiisa hubqaadkiisa iyo xaragadiisa haddii aad tahay nin hubqaad fiican oo xarago fiican oo maryaha uu xidho ku soo baxa isla markaana aad u xaragooda in badan bay dib kuu sii eegaysaa oo ay muuqaaga ayay ku mashquuli doontaa taasina waxay kuu sahlaysaa inay kuu soo dhowaato inay kula hadasho iyo inay isku kaa taagto intaba qodobka labaad waa xayaysiinta dumarku aad bay u jecel yihiin ammaanta in la xayaysiiyo oo la macaaneeyo oo la xawaashiyo laakiin wada iyo wadiiqo loo mara ayay kaaga baahantay oo xayaysiintaadu hadday noqoto mid dhataqlaa oo mar kasta aad iska xayaysiinayso marka dambe way ka daalaysaa laakiin waa inay milxaysnaataa waa inay macaanaysaataa waa inay xawaash yeelataa meelahaad kaga dhufanayso ama meelahaad ku xayaysiinaysaa waa inay noqotaa xayaysiin kuu galaysa tusaale way kaa soo horbaxday iyadoo aad u labisan kadibna waxaad ku tiri maanta waddada dadka iyo indhahaba waad cawaraysaa hadallo markaa qalbigeeda ku yeelanaya saamayn aad u ballaadhan qodobka ugu dambeeya ee runtii aadka u muhiim tahay waa xudxudashada waa inaad tahay qof dareen iyo gacaltooye ku abuuri kara qof sasaban kara qof la hadli kara qof haasaawaha iyo sheekada jacaylka u furfuri kara dumarku inta badan hadalka waxbay ku qiimeeyaan marka waa inaad xodan kartaa waa inaad u sheekayn kartaa sheekadaasina waxay ka qayb qaadataa waxyaabaha ugu waaweyn ee jacaylku ku abuurmo gaar ahaan dumarku ninka u sheekeeya ayay aad ugu soo dhowaadaan intaas ayaynu ku soo ururaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.